بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكو سلوى هذا يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي كورس كين كوشنا وكورس كمان يجينا لكالتين كا ونعيقنا أحمد محمد علمي بوغن راعنا وبوغا من جيرا لكالتين كا مغا دير كاريسون Let Garrison be your guide. Chapter كين كوشنا And what chapter 12, differential analysis, the key to decision making. Chapter kawa in sohar mani 8, 9, 10, 11, dubai nubiga 9. Dab'an, sabata anu sohar mani ahawin muhimad aileen chapter adas. And ayyan marka horoi na usor digay. Inshallah, kuwa sayinu ayayn horta dhamaystirayna dambe casharka maanta aynu qaadanayna waa casharka afraad ee chapter 12 differential analysis the key to decision making. Manage riska shaqooyinka ugu badan ee qabtaan waxa decision making waa go'aan qaadasho ama ha noqoto opportunities ama ha noqoto problems ama ha noqoto planning ama hal noqon to organizing control and everything wax la xiriir decision. Chapter kan waxaynu ku baranaynaa waxyaalaha ay ka mid yihiin identify relevant irrelevant causes and benefits in decision, prepare an analysis showing whether a product line or other business segment should be added or dropped. Section is kaasu qabsan chapter kani or chapter aad u dheer weeye. Already chapter 1 waxa la section 1 ayaynu hadda dhamaystirnay. Waxaynu baranay relevant causes ka iyo irrelevant causes ka. Sunk causes ka causes ka marka aan decision sameeyayno ay soo qaadanayno iyo kuwa aynaan soo qaadanayn. Maanta waxaan eegaynaa sida loo sameeyo sida segment hadii ay shirkadu rabto ama product line inay ku darto meesha shirkadda ama inay product line ay ka saarto ama segment ka saarto shirkaddu, macnaha adding or dropping business segment. Business segment inaan garanayno waa business segment ugu wax weeye qayb ganacsi oo shirkadda ka mid a oo revenuegeeda iyo costskeeda iyo expensiskeedaba aynu si gaar ah u ogaan karno. Waxay noqon kartaa customer, haddii mise customer is waaweyn shirkaddu leedahay gaar baynu ku xisaabin karnaa customer kasta waxaynu ka helnaa. Haddii product lines ay shirkaddu leedahayna product line kasta waxaynu eegaynaa maxay soo saartaa contribution-a, maxaa iyada ku baxa, faa'iidadeeda iyo khasaareheeda loo ogaan karaa. Waayo hadiyo goor ninka manager-ki waa inuu gudaha shirkadda u galaa, waa inaanu picture-ka guudun daawan, waa inuu detail uu idhaahda maxaa branch segment product line maxay soo saartaa. Casharkeenii u dambeeyey waynagii relevant costska iyo irrelevant costska sida loo soo saaro waynagii soo qaadanay tusaalaha gabadhii Cindy loo odhan jiray waynagii tusaalaha ku bixinay ya gabadhii allahuma salli cala maxamed. Markii u dambeeyey markaynu eegnay decision-keedii markii ay tiri waxaan doonayaa New York inaan soo booqdo saaxiibadayo New York degan, iyaduna Boston iyo Mojimeel meelahaas ay ka tagtay, waxay tiri ma tareenkan raacaa mise gaarigaygan ka haystaa. Labadaa option bay haysatay. Option kasta waxay ahaatay costkeedii iyo benefitkeedii. Costiska qaarkood waxay ahaayeen explicit, waa si toos aynu garanayn, qaarkoodna implicit bay ahaayeen. Beliftkana waa saas leh. Marka labadii arrimood markii ay isbarbar dhigtay xagga financialka marka laga eego baynu yidhi haddii ay qaadato driving in gaarigeega ka haysato waxaa ku baxay sii socod 137, haddii ay tareenka raacdana 104,
marka dabcan xagga maaliyadda marka laga eego waxaanu yidhi waxa u jaban this, laakiin benefits kale oo fara badan baa jiray, costs kale aa jiray, laakiin only the financial baynu eegno. Maanta waxaynu eegaynaa waxa la yidhaha total cost approach ama differential cost approach. Total cost maxay tahay marka? Tusaale ahaan aanu eegno, the management of a company is considering a new labor saving machine that rent is for 3,000 per year. Maamulka shirkad, dabcan managerial accounting order cidda adeegsanaysa waa maamulka, hadiyo waa ereyganba managerial accounting markaanu leenahay, ama waxaa la leedahaa management accounting baa leedahaa. Waxaa adeegsanaya hadii guri managerialska si ay decision u sameeyaan. Waxa inta badanna very important ah ninka maamulo ah inuu costiskiisa ogaado, the cost, waayo hadii goor price-ka suuqa ayaa determine gareeya. He cannot freeze his, the price, iskama qaadi karo price-ka, waa given. Price taker baa leedahaa managerialsku, economicska ee aada loogu dhigtaa marketiska, perfect competition-ka, monopoly-ga, monopolistic competition-ka, oligopoly-ga. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa free market, a left competition inuu jiro perfect competition. Marka hadda iyo goor price-ka waad arkaysaa, we are not going to touch it because it's given. Suuqa waxyaala kala determine gareeya, laakiin ninka manager-kii waxyaalaha isagu controli karo waxa weeye waa cost-ka. Maxaan ku soo saari karaa shaygan? Marka wuxuu yidhi ninkani, management of a company is considering a new labor saving machine, mashiin cusub oo shaqaalaha laborka safe gareynaya oo lagaga soo kireynayo $3,000 per year. Ayuu ka fakerayaa tol mashiinka ma soo kireystaa, mise ma soo kireysto? Shaqaalaha intuu iga dhimayaan, kharashka intii waa hoos u dhacaya. Data about the company's annual sales and cost with and without the new machine are, datada markaa la xidhiidha annual saleska iyo costka with machine without new machine, haddii mashiinka qaato iyo haddii aan mashiinka qaadan ayaan ku haysanaa. Balan fiir marka current situation waa hadda xaaladu siday tahay, halkana waxa weeye situation with new machine, haddii mashiinkan cusub soo qaatan xaaladu siday noqonaysa. Halka waxaan ku haysanaa costiski, units produced and sold, sanadkii shirkaddu waxay iibinaysaa 5,000. Marka haddii ay mashiinka cusub soo iibsatana 5,000 bay iibinaysaa, oo market demand-ka ma khusayso mashiinka cusub, waxba kama dirayo. Selling price per unit, qiimaha la siinayana waxba isbedeli maayo, ama mashiin cusub soo qaado ama shaqaalahaagii hore ku shaqayso labor manual-ka isticmaalo. Price-ka aad siinaysana waa 40,000, waa given. Direct material cost per unit waa given iyaduna. Materialka gelaya, direct material waa raw materialka gelaya, ama manual ama new machine ka doonto isticmaalo, direct material per unit waxa weeye 4,000. Direct labor cost per unitna waa 2,000 shaqaalaha. Laakiin direct labor cost per unit markan imika waa 8,000, laakiin markan dambe way isbedeshay, 5,000 buu noqonaya. Waayo labor saving baa meesha yimi. Variable overhead cost per unit waa 2,000. Overhead cost-ka waynu garanayna iyadana, hadda sharixmayno. Fixed cost-ka, cost-ka aan isbedbedelayn, ama current situation ama new situation kay doontaha noqotay, waa 2,600 kaaku. Fixed cost rent of a new machine, laakiin haddii aynu situation kan qaadano, this situation aynu qaadano, mashiinka lasoo kiraysto, kiradaasi waxay xaaladda la keenaysaa marka. Halkani markaa ma jirto kharashkaasi, 3,000 xagaas ku beeri way. Haddaba markaynu xisaab u bedelo wixii, I think kan maaha 1 minute. Okay, waa sax. Haddaba fiiri marka sayliskeeni waxa weeye waa 5,000 oo unit, min $4 weeye, 200,000 weeye. Situation with new machine iyo current situation, macnaha without machine iyo with machine, markasta waa 200,000 sales-ku.
يونتس كلي بسنايو يفود برايس بالنسبة بدرين هل كان مشي واحد كلا differential cost هي benefit واحد مشي هو zero less variable expenses خرج كي variable كها direct material وانتهى وعشان كنا يونت $14 per unit وتيهولو لنوسيه هل كان الكفيل هنا يا direct material direct labor variable overhead cost وحكي لي يسبب الدايركت ليبر كوستكا ايا لابد يسبب الدايركت من هو ستيت من نوشن مركا دي مثلا ان دايركت ماتيريال كو واسح اسمي بدري ديفرنشال كو زيرو اريغا ان كرب لايك والديفرنشال يا وحي كو كر دوي ان دايركت ليبر لكن ويش بدشي مرنا واس $8 مرنا واس $10 مركا اك هل كان ليبر سيف باهيمي خرج كي ليبر هو يا باي هاو ماتش ديفرنسيس كلمه دو دو دحيا بحي 15000 باو دحيا شنو انت مكا كو بنيفيت هذا المشين كان عصب شركه دو اي سو قادته وحي سيف جرين اسا 15000 او دولار او شقاله كو بخل لها مشاعر كو اوفر هيد فاريبل اوفر هيد كوستس كنا و $2 اسمه بتجي يدو هل كان رح نسمي بدري انت اسمك اللي نسوق هو توتال فاريبل اكسبنسز مره هو بقول لها تنقل مره هو بقول ايش توتال كا وحا اي مركا يدا ان وحا مركا ماشي يلا كونتريبيوشن مارجن كي وام حي كونتريبيوشن مارجن كي كونتريبيوشن مارجن كي وين قالنا هو سيلين برايس كا ولا كنت شاري الفاريبل كوست كا خوري نو سوار من كونتريبيوشن مارجن كي current situation sida imika uu ku shaqeeyaa contribution margin bis 80000 hadii uu mashiin cusub keenana $95000 weeye contribution ku contribution margin ka aynu gangrenexo shirkadani ama benefit ka ay helayso washinay tobanka kun macna contribution margin ku waxay kordhin doonta by $15000 less fixed expenses hadana qaybti fixed expenses keenu gareen way halka waxaad ku aragtaa other 6262 horeyn u soo aragnay ismi bedelay rent a new machine machine ka cusub kiradiisu waa 3000 halka maxaa ku soo kordhay fixed expenses keen waxa ku soo kordhay 3000 total fixed expenses ku waa haysanna waxa isdheer yiin 3000 ki net operating income ki shirkadu hadii iminka sida uu yahay loo daayo waa 8000 haddii situation ka cusub la qaatana waa maxay 3000 labadaasi haddaynu kala goyno waa 12000 haddaynu 15000 iyo kala goyno 15000 ee contribution margin ka iyo fixed expenses ka haddaynu kala tirno halkaan 12000 meel ku leen marka 12000 laba siyaad baan ku soo saarnay mar waxaan ku soo saari karnaa kolomka u dambeeya marna waxaan sabayn karnaa labadan total baynu kala goyneyna marka halka waxa ka arkaysaa shirkadii مهي بنفيت هالشيء نت بنفيت واحد وي 2000 مركب قوانكم مثلا قلنا واحد قلنا سا إن مشين كا ماشي لك هلا شغالي هنا لا ديما هذا يقول مشين هذا يو اوتوميشن اسكا يو تكنولوجي شغالها ويريا صوت واحد وي الشركه دو وحي لا دغالمو هو كوست اسكا sababta keenaysa costiska inay la dagaalamaan wax weyn because hadii core prices ka kor ma qaadi karaan sidaa daraaddeed xoog waxay saaraan inay costka ay magaraas intii ay iska cost reduction ka ay sameyn karaan inay try extra way we can efficiently analyze the decision by looking at the different costs and revenue and arrive at the same solution hadii aynu imika waxaan raacnay habka dheer buu ahaa لكن هذه رقعة من بين سمين كنا وقتن كفو معي تاني وحين أردنا إن نيت أدفانتج ترنتين دنيو مشي وحين أردنا وحيالها كليس كوميت كيهين ودن إن جداي وحين أردنا لبعض السيتويشن بحيك كردوي مركا ريلفنت كمان وقعدنا ريلفنت بنفيت يي ريلفنت كوستس محل ماشي يبي هدي أي مشين كان كرايسونه بنفيت كان هو لنا وتردي 15000 باب بنفيت ليه oo leberkeenni maxay naga dhacay $8 haba $5 noqonaya dhinaca kale
waxaa soo kordhay increase fixed rental expense oo ah 3000 net annual cost saving from renting new machine waa 2000. Habka yarna waa samayn karnaa oo all this information intaynu iska dayno ayaynu tuureynaa. Marka waxaynu qaadanaynaa only maxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin meesha gebigoodu waa xabadan iyo xabada. Marka labada umad qaadanaysa inta kale oo dhan waa iskaga mid, sieliska waa iskaga mid, direct material waa iskaga mid, variable overhead waa iskaga mid, other fixed expenses waa iskaga mid, maxay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay habkaa kalena si waad qaadan karta. You can see the only costs that differ between the alternatives are the direct labor cost saving and the increase in fixed rental cost. Meesha waxa kaliya ku kala duwan yihiin labada situation waa direct labor saving-ka laga sameynayo iyo increase-ka fixed rental cost. Waa labada arrimood waa intaa in soo sheegay. Marka analysis-keenu intaasaa nagu filan inaan yani inti waqti badan naga qaadan lahaa waxyaalahan kaloo badan ama attention-keenu weecin lahaa, only waxaan eeganaynaa what's relevant, relevant benefit iyo relevant cost. Okay, marka labadiina waa isku mid jawaabti. Jawaabta halka aynu soo saarnay iyo jawaabtuna waa isku mid weyn. Using the differential approach is desirable for two reasons. Inaan differential approach-ka isticmaalna laba arrimoodba waynu uga baahannahay. Ama benefitkeedu waxa weeye only rarely will enough information be available to prepare the income statement for both alternatives. Inta badan way adag tahay in la helo information ku filan si loo diyaariyo income statement labada arrimoodba. Eeg fiirada iminka income statement baynu diyaarinay, waynaga saviski, variable expenseski, fixed expenseski, net overhead processka dheer dhamaynu qaadanay. Laakiin haddaynu differential approach qaadan lahayn oo aynu lahayn what's the differences between the two situations in terms of cost or in terms of benefit, waxaynu soo saari lahayn markaa habka ayaa midhay lahayn. Marka wuxuu leeyahay haddii aynu saa isticmaalno ayaa inoo fiican, waayo information badan oo saliskan iyo arrimahan oo dhan mabeelaysidba. Mingling irrelevant costs, haddii aynu isku qasno irrelevant costs, costiska irrelevantka ahaa waa kuwa iskaga midka yihiin labadoodu, oo aynu ku qasno with relevant costs may cause waxay keenaysaa confusion, wareer, and distract attention. Attention keenana way ka weecinaysaa away from the information that's really critical. Informationkii muhiimka ahaa waxay naga dhex gelayaa waxaan kale. Marka xadi iyagoo marka analysis samaynayso only intan qaadan differential analysis samayn, what's the differential benefit, what's the differential costs, ama only relevant benefits and relevant costs inta qaadan lagu leeyahay. Way relevant costs analysis combined with the contribution approach to income statement provide powerful tool for making decisions. Relevant costs ka analysis marka in relevant cost analysis samayna oo aynu ku darno waliba contribution margin kiina income statement contribution margin kiina waxa ina siinaysa powerful tool for making decisions. Ana hawe marka in arrimaha soo dhan sawirka soo dhan ku soo baxo waxay keenaysaa marka qofkii managerka in decision fiican sameeyo. En ashirkeena maanta halka ugu joogo ashirka insha Allah waxaan tagi doonaa object 3 ga ayaan tagi doonaa. Assalamu alaykum wa rahmatullah.